magaalada jowhar ee caasimadda maamul goboleedka hirshabeelle ayaa waxaa ku soo badanaya miraha noocyada kala duwan ee laga sameeyo cabitaanka sida warkan aan ugu anbaqaaday wariyaheena cabdiraxmaan aadan isticmaalka mirahani loo yaqaan batiiqa ayaa ku soo badanaya goobaha yaryar ee lagu sameeyo miraha kala duwan sida liinta babayga qubaha cambaha batiiqa iyo qajaarka kuwaas oo dadka reer jowhar isticmaalkooda mirihii aan ka soo sheekeynay ay aad ugu badan yihiin maalmihii ugu dambeeyay isla markaana qiimo aad u yar laga siisto maxamed cumar ibraahim waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada jowhar ayaa waxa uu tilmaamay in marka isticmaalaan cabitaanadani dadku ay dareemaan isbeddel caafimaad dadka ama dhalinyarta ku dhaqan magaalada jowhar waxaan si gaar ah macaamil aan u lahay walaalkeena oo meeshaan xaruntaan oo cabitaanka lagu shiidayo macaamil goona ku ahay waxa waaye subaxdii galabtii aan imaada waxaan u badanahay galabtii sababta galabtii waxa waaye maalmahan waxa waaye roob aanu da'ay marka galabtii sheeko kale u imaada cabitaankana iska isticmaalna cabitaankani waxyaabo badanaa jirto oo uu kuroon yahay sida nafaqada oo kale qofka dhiigmigu ku yareeya oo kale inta badan reer jowhar ma ka seenay sababta fiiri wax dhan khudaarta oo dhan gobolkani ka baxda haddana ma isticmaalno waxaan isticmaalnaa kuwa dibidaha laga keenay laakiin wiilkan dhalinyarta ah wuxuu u dhiirigeliyey inuu ka bilaabo uu sameeyo wixii dalag oo markaasi beeraheena ka soo ga-een inuu haddana sii shiido oo si qorxiyo oo macaan ka dhigo oo cabitaano marka ma fahmi sida sisinta oo kale babaay oo kale cambo oo kale sijaytuunka oo kale batiiq oo kale ka mid ah marka waxyaabahaas badan mafahmta dhulkeenuu ka baxa degmadeena barwaaqe ee leedahay jowhar nin walba yaqaano in khudaarta caan ku nahay labada gobol keli soomaaliya waa shabeelaha dhexe iyo shabeelaha hoose marka runtii waxa waaye jebi degan waaye cabitaankan aad aan ugu bagnay kuwa gisacyada ku jira dhannaanka cambaa dimaan gelit hadda gisaca waxaa ku jira waxaa waaye dhemis dhanaana ku jira lakiin asoo fresh eh oo aan wax lagu dira xataa biib dhinaca kale milkiilaha goobtani lagu shiido cabitaanada noocyada kala duwan xuseen cabdiraxmaan cowf ayaa waxa uu sheegay in cabitaanadani ay sameynayaan uu ka hortago cudurro fara badan ee jirka ku soo wajahan sidoo kalena daawan uu u yahay jirka aadanaha cabdiraxmaanmaasha allah horta cabitaanka la dhahayo batiiqa oo loo yaqaano qajaarka wuxuu roon yahay dadka xoogaha oo sakarta macmacaanka oo macaanida qabo oo dhibaayo haddaa sikor la-aan lagu shiido maasha allah waa fiican yahay cabitaankaas nasiinoo ka helaa qofka wuu seexanaa maskaxdiisa u degayso cabitaankaas si fiicana dadka u jecel yihiin horta awalan cabitaanka ugu horeeya kaas waaye ilan dadka macaanay u badan yihin dadka macaanka qabo waaye cabitaankaasi aad ugu sameeya maasha allah wallaahi waxaan aniga oon kusoo arkay magaalada muqdisho hadda jowhar ayaan keenay cabitaankaas dadka ebel ma fahansaneen jowhar waxaa kusoo kordhiyay inaan dadka aan fahansiiyay cabitaankaas inuu fiican yahay dadka sukarta a qabo inuu dhibaay micisii cabitaanada kale intoo macmacaanka kan haddaa bilaa sikor la-aana loo shiido maasha allah waa cabitaan oo meeshiis ku dhacay waay cabdiraxmaan aadan shamcuun v o s t v magaalada jowhar